خبرو دقاليهان هو كلاجه ديسان و اي بي بي سيدو ورايستي ايا شاگاين هيركا كوبا عن دقالها دلك ايتوبيا سنت كنقراع دونو حوصو دقي ابيد اقو بدنا ايتوبيا سوو تها لباطن كي سنة الى صورنا في ايا دا لعقاها دونك اي ام اف ايا هيركا كوبا عن دقالها ايتوبيا سنت كنصادا لهان كتل مانتي لابا بغل كيبا حالكو سنت كي هرقاري لح بغل كيبا waxaa intaas dheer oo ay khubarada dhaqaalihanada dunidu walaac iyo dayrin aad u weyn ka muujiyeen deynta dalka Ethiopia lagu leeyahay oo sabaynaysa 60 bilyan oo dollarka Mareykanka ah iyadoo deyntaas marka lagu saleeyo heerka wax soo saarka gudaha dalka ka noqonaysa 700% taasoo ka dhigan in dhaqaalaha dalku sagxadda garaacayo maalin dhowna aysan jiraynin wax kharash ah oo dhaqdhaqaaq lagu sameeyo waxay khubaradu hoosta ka xariiqeen oo ay culaysyadan badan ee istul fuulay ku tilmaameen inay keeneen inay qiimaha lacagta Ethiopia ee birta ah dhulka gasho taasoo wadada u xadhay bay dhahayn inuu yimaado sicir barar heerkiisu sareeyo oo sababay in qiimaha shay walba 2 ama 3 jibaarmo marka la barbar dhigo qiimaha ashyada ee sanadkii hore sababaha hoos u dhaca dhaqaalaha Ethiopia qiimo jabka lacagta birta ah iyo caqabadaha kala keenay ayay khubaradu u sababeeyeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda xayiraadihii cudurka COVID-19 deeqdii iyo deyntii oo dunidu ka jaratay Ethiopia iyo wax soo saarkii dalka oo aan jirin dhanka kale wargeyska Addis Standard ayaa lagu daabacay inay dawladda deegaanka Axmaaradu ugu baaqday ardayda dugsiyada sare kuwa dugsiyada farsamada iyo macallimiintuba inay qoriga qaataan oo ay dagaalka Tigray lagula jiro ka qayb qaataan shacabka deegaanka Axmaarada ayaa guud ahaan lagu baaqay inay si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaataan dagaalka ilaa heer nafuris balse ilaa hadda aan wax guul ah ka gaarin dagaalkaas oo in iyaga lagu jabiyo laguna qabta mooye aan ilaa hadda hal degmo ka furan ciidamada difaaca Tigreega ciidankii Soomaalida ee kililka Axmaarada loo qaaday oo aan goor dhaweyd la xiriiray waxay ii sheegeen in goob ay joogeen oo magaalada Kombolcho u dhaweyd ay xalay habeen badhkii ciidankii ABA ee halkaas la joogay ka guureen halka ay shacabkii degaraa goobtaasna habeen badhkii qaxeen waxay ii xaqiijiyeen inaysan jirin wax ciidan ah oo goobtaas la jooga oo ciidankii ABA iyo Axmaaro midkoodna ah oo uusan halka harin kana soo baxeen oo ay soo banayeen dhammaan furmihii dagaalka marka laga reebo ciidan yar oo agagaarka dhase jooga halkaasna ay keligood ku yihiin iyaguna ay hadda daydayaan xeelad ay kaga soo baxaan agaas waxay intaasi raaciyeen inay maqlaan daryanka qoryaha waaweyn ee ka dhacaya aagga dhase ugu dambeynna waxaa dagaalo faraha lagaga gubtay oo lagu riiqmay laguna baabaay weli ka socdaan agagaarka magaalada caasimadda ee deegaanka canfarta ee samara iyadoo ciidamadii canfarta iyo hadhaagii militariga ee aaggaas joogay cagta la mariyey burbur iyo baab badanna loo geystay wax yar oo firdhaday mooyaane